بسم الله الرحمن الرحيم ألقم حجوكتا مجاهدينتي قيبت الصدحات مقعي قواشينا أحمد قيلي شينا كنا ناس دير هاي مجاهدينتي قيبت الصدحات أو يسوكو جرتان نوعية بدن قطوين كي هلقن كسوق علي دي بحرين تا أي هلقن يسوكو تميد إما كا وحانا صوابتنا وحاكيان مدد دويتو وحا جرا بوق إيا قيلو إيا برنامج شفر بدن وميديا لمرين أيو إن مركا وحان هلقن كوكوبان أي مجاهدينتي قيبت الصدحات gutooyinkii SNM ka tirsanaa markii dabana qaybta dhaxaha marka waxaan soo kiciyay problemkan imika jiray iyo nabadgelyada gilgilay siyaasadaha ahaado oo group ha ahaado oo xisbi ha ahaado xukuumaduna wax jira oo dalka maanta talada dalka ka haysa marka anagu waxaan leenahay marka koobaad dhamaan mujaahidiintii ururka SNM Somali National Movement waxay ahaayeen waxaan la geli karin bay soo mareen jaamacad aan la geli karin oo aan la dhigan karin oo samuurad imika lagu dhigi karin ayay soo mareen dhamaantood waxa jira imika qaar ku nool god oo ka soo baxay magaalada Hargeysa koonayaasheeday ku nool yihiin god sida bahalka ka soo baxo raameystay SNM-na waa la ilaah magaca SNM-na wuu xambaarsan yahay waxa weeye naga tirsanaa gutaysa ka mid ahaaba imika ah god buu ku nool yihiin anaa soo arkay cid u tagtaa ma jirto bahal baad moodaa marku soo baxo uu soo yaro baxayo dadkaas wax ka doonaa horta aan idin tuso dadka aan ogeyn SNM-ow haddaan kaaga tuso daah yar kaaga qaado SNM-ow taa aayaheedii qaar aan ku tusi doono keeni doono dhammaan mujaahidiintii waxaan u sheegaynaa horta hal magaca mujaahid la ilaahay ka koobay magaca mujaahid la ilaahay ka koobay macnihiisu waxa weeye mid aan la dhigan karin ma ka weeye ma aha mid ma afka uun laga yidhaa waa mid aan la dhigan karin waa mid aan duruuftii uu soo maray imika cidaaha looga rogi karin magacan imika somaliland la yidhaaha ee lagu naaloonayo barwaaqada iyo nabadda iyo iskuullada iyo malcaamadaha iyo waxbarashada iyo horumarka iyo jaamacadaha imika la dhigtay madaxweynuhu ka soo baxay ee uu dhigtay madaxweynaha dalka haysta jaamacaddu imika dhigtay waa anaa dhiganaya imika tobankii lixdanka malaba anaa bagu yar rag imika maray tobankii lixdanka aan ku jiraa evrey ma hadhin marka waxa weeye dhaawacyo badan baa soo gaaray mujaahidiinta haddaba waxa weeyaan mujaahidiinay dhammaantiin waxaa ka koobantiin magacii Somali National Movement meel kale ha ula kicin cid ha ku abaabulin yaanu dheel kugu waraysan meel kale ha ula cararin dalka ku badbaadi dalka ku badbaadi badbaadada dalka ayaa tahay mujaahidow meel kastoo joogto waa dhammaantiin xisbiyada mucaaradka waxaan leh iyagana waxa weeye waxa dhigateen dastuur nidaam baa keenteen dimuqraadiyad baa keenteen idinkaa yurub nooga keenay de annagu ilaa mujaahidka iyagii jeermaanka ahaa shan nin baa imika isbedelay madaxweynaan imika ku fadhiyaan mudane muuse bixi cabdi ugu dambeeyey jeermaankiina wadee labada sano ahaa annagu axdi qarameed baa jiray oo dastuurkan idinkaa keenay sharcigan idinkaa keenay idinkii keenay haddaa qaylisaan oo buuqdaan oo dagaal orisaan ooma baahnaa waxaanu idin leenahay idinka dastuur baa dalka yaalla waa loo codeeyey sharci baa jira nidaam baa jira kala dambeyn baa jirta golo baarlamaan baa jira guurti ka dambaysa jira annaguna guurtidaasaanu ka dambayna horta SNM waa guurtida ugu dambaysa guurtida dalkan ilaalisa haddaa maqashaan waa guurtida SNM ninkaan garanayno adiga leewaa ninkaan garanayno adiga leewaa laakiin waa guurti guurtidu waa SNM waxaan markaa leenahay SNM bay guurti baa tiri dalkan idinka curiyey cidda dhaawacaysa cadowgeeda aan ilaaliya cid haddaba fadhiisan qof ha u adeegin meel kale ha ula kicin waa SNM baanu leenahay xisbigana waxaan leenahay xisbiyada mucaaridka idinku sharcigan eega idinkaa samaystay dib iskula noqda ka qaldan waa la ogaan sharcigii dib ugu noqdaa sharcigu ha idin kala hago hadduu idin kala hagi waayo cid kalaa iman oo idin kala hagta aqoonyahan baa jira culimaa jirta culimaaudiin baa jirta dhalinyara jirta cid cilmilaa jirta na kala qabta dheh wax kale laakiin ha inoo garaacina xukuumaddana waxaan leeyahy mudane muuse madaxweyne adigaa saxeexii u sarreeya adaa xukuumadda haysta waxaad ku soo fuushay cod adigaa taladii dalka haya xukuumaddaadaya adaa haya xisbi mucaarid mar baad soo ahayd laakiin imiga waxaa tahay xusbi xaakim jamhuuriyadda somalilan oo dhan xukuumad saxeexaagaa socda mudane waxaan ku leeyay waxaad samaysaa haddii xanaf yar lagugu sameeyo haddii dhibaato yar lagugu sameeyo haddii lagu yar xagto haddii adugu dulqaado waxaynu dul qaadanay dagaalkaad ogeyd aniga dhaawacayga waad qaaday rag badan oo halkan joogana dhaawacooda waad qaaday adaa dhaawaciyiba waxaad samaynaysaa adugu isdeji dul qaada madaxweyne adii xukuumaddaaduba
السلام عليكم. ذهب شيل والله كان قاعدة يسبدل كتكنولوجيا دا كونا فضودين يهنان كارل عقد دريكتو وحو حتى كوسو كردية إن مركاد لعقد دريسو أدكو بحين كارتو كارد كايغا بانجيغا لمان حرومها ذهب شيل قارة ديرو أبكى ذهب شيل وأدكلسو دقي كارتو بلاي ستور يا أبي ستور أياكو سهلية إن ميلكستا أعتيوكتو أدل عقها سفضودو كدريكتو سيدو كلا ويبسيد كالذهب شيل أيا سفضود لعقو كدحدري كارتا غوب كستا يغور كستا لعك است او ادرتو وحو قف كاد لعقته او درتي سي كما غودو دو كهليا اديق اي ذهب موبايل كيسا غانتا وحا لوغو شوبي كرا اكونكيسا بانكيغا ذهبشيل اما با وحو كا قادان كرا دمان برلامه ذهبشيل دونيتا دحلديدا ذهبشيل هاول فوديديها جماليه ديد.